maamulka degmada wajaale ayaa ku wareejiyay jaamacadda tima cadde dhul laga dhisi doono jaamacadda tima cadde faraceeda wajaale wareejinta dhulkan ayaa waxa goobjoog ka ahaa iskuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta gobolka gebiley taasi oo ay tahay dhulkani dhulkii wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu ay qorshaysay waxaana halkaasi dhulka lagu wareejiyey iyaguna goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah culimada ganacsatada iyo waxgaradka magaalada wajaale iyadoo halkaasi ay kula wareegeen boorka jaamacadda tima cadde oo horkacayo guddoomiyaha jaamacadda tima cadde master magan waxaana ugu horeynba hadallada iska daba maray siinayna guddoomiyaha jaamacadda degmada gobolka gebiley dhul kii danta guud ahaa ee aanu ugu talagalnay ugu deeqnay haddaanu nahay maamulka degmada tog wajaale laba bolog ama toban bolood oo ah dhulka danta guud aanu ka siinay jaamacadda gobolka gebiley oo aanu ugu talagalnay haddii alla yidhaahdo in culuunta lagu kobciyo degmada tog wajaale si sare loogu qaado waxbarashadeeda sidaa daraaddeed alxamdulilah nasiib wanaag maanta waxay nala joogtay iyaguna guddigii horumarinta madax fara badan oo boorka jaamacadda gebiley marka hore waxaan u mahadnaqay ilaahay raxmaanka ah halkii nagu kulmiyey mar labaadka waxaan mahadnaqayaa maamulka wajaale oo maanta dhulka lagu deeqay jaamacadda tima cadde waxaan leeyahay waajibaad baad gudateen oo maanta magaalada xilkiida ka saaran ood ka soo baxdeen howlo badanoo kaloo qabteen oo waan soo arkay marka aad bay horta u mahadsan yihiin salaam kadib horta waxaa noo sharafa oo maanta ilaahay mahadiya maadaama maanta dhulka intaan leeg lanagu wareejiyo waxbarashadiya wajaale waxaan leeyahay dee markii hore waaba laga guuri jiray aad baa loogu nagaan baan leeyahay dii ilaahay dhasaa uu sheekh yuusuf sheegay tilmaamayaa inay tahay horumar in maanta la wareejiyo dhul jaamacadda tima cadde la wareejiyo oo maamulka degmada tog wajaale ay u wareejiyaan markii danta guud ay hayeen waa guulaha la gaadhay waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in dhismaheegana si dhaqsa ah la iskaga kaashan doono kolley ganacsato iyo waxa weeyaan cidda kale ay khusaysaaba diyaar waxay u yihiin jaamacad daa dhismaheega oo la dhammaystiro wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi lmursaliin sayidina maxamedin waali wasaxbi wasalam alxamdu lilahi ilahay baa mahadur dhan iskale waxaa sharaf maanta sharaf weyn runtii noo ah anigoo ku hadlaya magaca iskaashatada samriye oo ah beerta runtii danta guud laga jaray oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno runtii in madaxda dowladda hoose ee la wareegay danta guud ay maanta u garato inay halkaa maanta ku wareysay jaamacadda runtii waxay annaga noo tahay runtii sharaf weyn bay noo tahay waana sharaf weyn bay u tahay magaalada wajaale iyo deegaankanba in maanta ay jaamacaddii ugu horreysay oo iyadu iskeeda u leedahay ay alxamdulilah rabbil caalamiin maanta la launch gareeyo oo ay la wareegto dhulka danta guuda waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka runtii degmada wajaale oo isku dhan oo maayarka ugu horreeyo in ay danta guud runtii sharaf bay noo tahay inay danta guud dantii guud loogu talagalay ay sideedu bixiyaan oo aan la go-an togaalin runtii annaga sharaf weyn bay noo tahay annaguna waan runtii waxaan noqonaysaa inaanu ku qanacno dantii guud ee xukuumaddu naga jirtay in ay ku baxday gacantii iyo dowladdu sida ay ugu talagashay intaa dhin waxaan rajeyna insha allah inay ilaah idinkii ay ku baxdo wax dan guuda oo ummadda reer wajaale ay ku manaafacsato sharaf weyn markaa runtii aan anoo ku hadlay magaca iskaashada sabre aan kasoo qayb galno waxay noo tahay sharaf weyn inaanu goobjoog ka noqonno dhulkii aanu qorshaynay aan dowladda hoose ku wareejinay halkii ay ku baxeen inaanu goobjoog aano maanta kolley waxa weeyaan waa dhulkii oo nuu calaamadino xafladda ka ballaaran oo lagu dhagax dhigaya loo samayn doonaa guddoomiyaha gobolku haddii insha allah uu oday ka yahay ay wasiiro badan kasoo qaybgeli doonaan bilaabmaya wejigii labaad runtii dhismihii ee jaamacadda kolley ka maamul ahaan ama adan ku hadla afka golaha deegaanka runtii wixii dan guudee noocan oo kale waa waxyaalaha runtiina loo doortay golaha loo doortay in wixii suuragala runtii wax laga qabanaya inaanu miisaaniyadda sanadka soo socda runtii aan horgeyno markay wajaalana ay qaybteeda ka qaadato shacabka wajaalana ay wixii ay contribution ka geysanayaan dhismahaasna ay caddeeyaan sidoo kale degmada runtii wajaalale ee dowladda hoosena ay qaybteeda qaadatay dhisma in golaha deegaankana qaybta ugu weyn runtii aanu gudbinaanu runtii diyaar u nahay ugu dambayntii waxaa soo gebagabeeyey hadalka guddoomiyaha jaamacadda tima cadde iyo guddoomiyaha magaalada wajaale oo la kala wareegay dhulkaasi jaamacadda tima cadde gebiley waxaynu ku dhisnay gacmaheenna tanna gacmaheennaan ku dhisi doonaa weliba waxaan idiin sheegayaa reer wajaale
amaba kamudayeen waxa weeyeen dhismihii jaamacada tim cadde gabiilay iyaga number 1 ka aha xagga dhaqaalaha bixinta iyaga iyo walaalaheena reer jibuuti ganacsatada iyo madaxweynahooga ayaa number 1 ka aha maanta waxa weeyey waxa timid gurigoogii markii ugu horeeyay jaamacada tim cadde xafladii aan ka soo qayb galay sanadkii hore waxa aan ballan qaaday dhulka markaas oo cusba waxa aan ballan qaaday dhulka ugu horeeyay ee danguuday aan helo inaan siin doono bees jaamacada dhismo looga dhigo annagoo markaa qorshahaygu ahaa horumarinta waxbarashada maadaama degmada Wajaale lagu ogaa in degmo ganacsiyeed inuu ka dhigno degmo u dad waxbarashada soo saara oo sidii hore u ahaan jirtay 67-aadkii Wajaale oo dad badan ka soo baxeen oo maanta qaranka qiimo weyn ku leh inuu noqdo meel waxbarashada lagu soo hoyo alxamdulillah rabbil caalamiin خضر عبد عبد الله تلفزيون كعالم جبهه 24 تي في دقم قناعسيد كوجالي قبل كقبلي وعبد سلام محمد بدي بلش تي في قبلي محاكو دبي استعمال سمتل سيادو هيشيد انترنت حواريس وسرايو محمل موقتا هناد كوغوليسان كارتو ابال مرنو اي كميد يهين غوري dul iyo hadiyada kale oo qaali ah sida mobile, wifi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaash ah. Hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig hal eber hal afar gees nasiib wanaagsan. Qoonmaal Islaam e-fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam e-fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber